shirkan oo ahaa mid laba geesood ayaa waxaa ku wada kulmay guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka gudaha aqalka madaxtooyada filla soomaaliya ee magaalada muqdisho waxaana ay uga wada tashanayeen sidii xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka ay isula jaanqaadi lahaayeen loona heli lahaa tirakoobka saxda ah ee dadka qayb qaadanaya doorashooyinka soo socda shirka ayaa intiisa badan diirada lagu saaray caqabadaha jira iyo waddadii loo mari lahaa in dalka ay ka dhaca doorasho xor iyo xalaal ah madaxda xisbiyada ayaa su-aalo weydiiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka caalime ismaaciil ibraahin caalime yare oo isugu yeertay ilaa 15 xisbi siyaasadeed oo si kumeelgaar uga diwaan gashan dalka si ay u noqdaan kuwa si rasmi ah dowladdu u aqoonsan tahay ka axsaab ahaan waxaan rabnaa doorashadii labaad ama diiwaangelintii labaad sidii aan annagu u heli lahaynay oo annaga ay noogu suurtagelaysay waxaan aad iyo aada u jeclaa lahaynay shuruucdii aan ka shidaal qaada lahayn maadaama ay naga maqantaa noona sheegteen in ay jidka ku soo jirto haddii aad warqadna sii kartaan hab aan annagu aan diiwaangelintii labaad aan dadkeennii 10,000 nala ka rabay oo annaga la rabay inay axsaabtu ay ka soo dhalaasho oo ay yidhaahdaan xibnahaani waa taageerayaasha xisbiga waana 10,000 toban gobolayna ku kala nool yihiin halkii aan ka dhihi lahayna inaad marka warqad aan ku shaqaynoon hawshaas ku qabsanno guddiga doorashooyinka aan ka helno madaxa bannaan annagoo hadhow waafaji doono shuruucdana aan wixii naga dhinnaada markaas aan waafaji doono waxaan rabnaa marka in nala siiyo mataqaanaa warqaddaasna fasaxaysa oo dhahaysa guddiga doorashooyinka ka soo baxday diiwaangelintii labaad soo buuxiya shaqadiinana qabsada inaadna dhahdiinaan rabnaaho aan markaas annagoo warqadiinna ka shidaal qaadayna aan hawshi qabsanno oo aan axsaab rasmiya naqanno oo uuna waqtigu uuna nagu dheeraan si kumeelgaara marka inaad hawshaas noogu sii fasaxdiin saasaan annagu ka jeclaa lahayn guddiga madaxa bannaan waana mahadsan ka mid ah caqabooyinka na hortaagan oo aan suuragal ka dhigayn waqtigan xaadirka inaan 10,000 raadsanno sharciga xisbigeedana wuu qabaa guddiga doorashooyinka madax bannaanna waa howl ayaga ay leeyihiin annagana hawshaasoon fulin waa nagu adag tahay inaan 10,000 raadsanno arrinka aan sheegaya waxa waaye 10,000 ee xubnaha layska rabo waxaa ku xiran shardi ah waa inay noqdaan codbixiyayaal diiwaan gashan codbixiyayaasha diiwaangelintooda uma taallo xisbiyada waxay u taallaa guddiga doorashooyinka qayb ahaan marka adinkan idiin lagu xirannahay iyadoo adinkuna moqta sharcigu idiin lagu xirayo waxaan jeclaan lahaa in xal loo helo aanay qabteen waa howlo muhiima ee dhowrkii bilood u dambeysay runtii aad baan idinku ammaanaynaa waxaan qabaa intaan loo gudbin diiwaangelinta labaad waa in la helaa guddoomiyihii madaxa diiwaangelinta aa magacowdaan haddaad guddi ahaan tihiin oo la helo qof rasmiya oo waajibaadkaas iyo mas-uuliyadda qaadi kara waa kow ta labaad waxaa loo baahan yahay codbixiyayaasha sidii loo diiwaangelin lahaa ama arrinka diiwaangelinta sansiska ama tirakoobka waxay doodtabaan noqoteen horena waa uga doodnay halkan kulamadeennii ugu dambeeyey dood fiican baana ka dhacday taa lafteeda inaa muxuu ahaa arrintaasi qodobadii laga soo jeediyey inaa muxuu ahaa dabagal ku samaysaan oo aa noo soo diyaarisaan wax ka bacdi kulan dambe aan isugu yimaadno oo arrimahaas muxuu ahaa sidii looga doodi lahaana waa soo dhaweeyeena waa mahadsantihin hirgelinno maxaa la dhahaa sida ugu dhaqsaha badan barnaamijkan oo diiwaangelinta sida ugu dhaqsaha badan ilan ma sugi karno annaga naftarkeena daqiiqad iyo waqti inuu naga dhamo looma baahno waa mid taladaas waa talo aan ku darsanayo fadhigan talada kale waxay tahay waxaa jira barnaamijyo oo ayada naftarkeeda ilo aan ka heli karno warbixinada waddanka iyo siyaasadda meesha ay ka socoto haddaa ka maqan tahayna aanu warbixin ka helin ay keliya ay tahay inaan ka dhagaysanno raadiyaha iyo warbaahinta keliya iyo telefishinada laakiin ay ma aqaan in loo bixiyaan u malaynaya tubta siyaasadda loo wada dhan yahay inclusive politic waxaas ay aheedaan u malaynaya laakiin si aan u helno warar waa fiicnaa laheed sidoo kale guddiga ama xafiiska diiwaangeliyaha ama diiwaangelinta waxaan jeclaan lahayn asiga naftarkiisa haddii naloo samayn karo
mar walba oo update dhinacaas xataa naga siiyo emailo WhatsAppka oo groupii waxyaalo saasa jiro aydana tirkeedna aad iyo aad noo anfici lahayd runtii xisbiyada waa aaminsanahay dadaal weyn ay ku jiraan waa garan kartaa juhdiga ay soo mareen kaliya inay helaan shahaadada ku meel gaarka cabaad badan ama cabashooyin badan waa idin yimid anaga ugu horeyna xataa cabashooyin aan ka keenay laakiin alxamdulilah ilaa hadda waxaan nahay 15 xisbi waana aaminsanahay dad badan inay jid ku soo jiraan dad badan oo naga culays iyo xoog badan ayagana way soo socdaan way imaan doonaan goor dhow ayada naftirkeedana waxaa loo baahan yahay sidaan iskaga baahaysan lahayn waa run fikradaha aad walaashay xaliimo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo ku-xogeenadiisa iyo ku-xogeenkaba ay soo jeedeen oo ah inaan maaragtay annaga roolkeena aan ciyaarno oo ah maxay aheetood ka qayb qaadano doodihii barnaamijyada haddii wixii ka dambeeyo oday nooma talinaya insha allahu tacaala sida aan rajaynayno odaynu wax nooma soo xulaya wax xulayna waa 15-keen oo bilaag u ah inaan arrimahaasna aan xoogga saarno yaan aniga ku tali lahay inaan noo adkaysatiin waa jeclaan lahayn waa dareemi karnaa frustration-kiina inay wax walbaba horumar iyo dhaqsi iyo wax walba idinkugu hagaagaan annagana uun intaas baan isleenahay laakiin waqti yaan nahaayo waana guuleysanaynaa insha allah anagoo wada jir ah 2020-kana waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala dowladda sidaan aan ka dareemayno idinkana dhaqdhaqaaqayna aan ka dareemayno sirkalkaas iyo doorashada ay ku socotana wax yar xataa leyd ha lagu dhaco laakiin waxaad moodaa dardargal xoog badan leh inay jirto insha allah arrimaha oo maaragtay meeliyaha fursada haddiina kolley waa u leenahay maanta inlaan fadhiisan karno intaasaan aniga talo ihaan aan ku soo jeedin lahaa jusakala kheyr waa mahadsantiin waxaa kaloo taas iyada noo barbar taagan arrinta guddoomiyaha hadday uu ka dhawaajiyey oo ahayd inaad fikrad ku yeelataan qabyo qoraalka ee sharciga doorashooyinka kaasna hadduu ilaahay yiraahdo waxaan iskaga imaan doonaa seminaar oo aan dulmar guud ku samayn doona hadduu ilaahay yiraahdo qaybaha uu ka kooban yahay sharcigaas iyada kadib aan xog ururin ku samayn doona kadibna guddiga u gudbinta labaadna waxaan ka hadli doonaa sidee wacyigelin loo sameeyaa sidee loo qorsheeyaa sideena loo fuliyaa taas iyada lafteeda muhiimad baa idin leedahay sababtoo ah waxaad u cuskan doontaa ama aad u adeegsan doontaan marka aad samaynaysaan wacyigelinta intaasi waa hordhaca laakiin haddana waqtiyada dambe hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan iskaga imaan doonaa wixii dambe ee wacyigelin la xiriira qaabka loo samaynayo oo ah sidee loo wacyigelin kara bulshada lakabyadeeda kala duwan hadday yihiin dhallinyaro maxaa loo adeegsan karaa aalad noocee loo adeegsan karaa hadday yaryihiin dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn maxaa loo adeegsan karaa taasiida markaan xogteeda soo aruurin kadib bay annaga waxay noo suurtogelinaysaa inaan ku dhammaystirino qorshaha aan u dejin doono hadduu ilaahay yidhaahdo wacyigelinta guud ee dadka laakiin si ay u noqoto wax idinka aad leedihiin waa in aragtida marka u horeysa aad qayb ku yeelataan talada qayb ku yeelataan kadibna gundhiga u noqotaan fikrad wixii ka soo baxa waa mahadsantiin office or during PSG 1 meetings qayb badan oo idinka mid ah horey baan isu barannay waxaan isku aragnay xafiisyadeena iyo meelo kaleeto marka qaar badan idinka mid ah waa isnaqaanaa yes ours will be a contribution to the political process in Somalia and Madam Chair said that your role is crucial and if you see the electoral cycle here you see that you play the most important role all along the electoral process that's why ISA will be willing to support in terms of capacity building in terms of creating space for you to work to interact with the electoral commission and interact among yourself okay say that sheikh gudoomiya kaalin aad muhiima ama door muhiima baad ku leedihiin hanaanka doorashada sida ku cad garanta doorashadana door muhiima ayad ku leedihiin dhammaan hababka kala duwan ee doorashada annagana haddaannahay aaysa waxaan door muhiima ka qaadan doonaa kubcinta iyo taabagelinta howlihiina si ay u suuro gasho inaad doorarka muhiimka aad fulisaan as you know there is never sufficient fund to support any process but in collaboration with the electoral commission ISA will see areas where we can support inta badan ma jirto hay'ad kale geed ku filan inay daboosho baahida oo dhan hasi yeeshee anagoo iskaashi toos ah la sameeyneyno hay'adda guddiga doorashooyinka qaranka waxaan isku dayeynaa inaan iskaashi aan la sameeyno kadibna aan daboolno wixii baahi ah ee la xiriira kobcinta bisaylka siyaasadeed ee ururada siyaasadda the area where we usually intervene
in our country offices in Africa are party internal organization. Meelaha inta badan urur ahaan ama hay'adahaan aan awoodda saarna waxaa ka mid ah abaabulka iyo kobcinta ururka dhexdiisa ama organizational capacity building. Strategic planning. Inaan sameyno qorshaha howlaha muhiimka ama strategic planning. Contribution to the participation of women and the youth. Inaan door ka qaadano sida dumarka iyo dhalinyarada ugu qayb qaadan lahaayeen howlaha siyaasadda ee doorashada. Party manifesto development. Inaan diyaarino party manifesto oo ah waxa organizationka ama siyaasadda hay'adda siyaasadda ay la hortagayso ummadda oo ah waxa ka gadayso shacabka oo ah hadafkaan aaminsanahay siyaasaddan aaminsanahay ee la xiriirta mustaqbalka dalka oo ah wax ugu dambeyn shacabka soomaaliyeed ay ku dooranayaan ururka. Because we believe that if you want to compete, it means you must develop manifesto to convince people. And in addition to manifesto development, we also build capacity in public relations because parties should be considered as a product to be sold to the public. Okay, si aad u kasbato taageerada shacabiga waa inaa haysataa hadaf ama message aad ka iibin karto ummadda oo muujinaya waxa aad doonaysa inaa ummaddaas aad u qabato haddaad doorashadaasi ku soo baxdo. Si taas aad u heshana waxaa muhiima in organizationka gudihiisa uu dhisan yahay awood uu leeyahay uu ku kasbado inuu diyaariyo manifestadaas iyada. And we also know that in democracy not very easy to win election very easily. So we build capacity in how to build alliances in coalition. And as you know, it's very rare to win election during just the first round. So how to build coalition, how to build alliances. Okay, inta badan mararka qaarkood way adkaataa in hal xisbi kaliya doorasho uu ku guuleysto. Sidaas darteed waxaa muhiim ah inuu iskaashi dhexmaro xisbiyo dhowre oo kaleeto ay noqdaan coalition. Marka howlahan aan qayb ka qaadano waxaa ka mid ah sidii loo abuuri lahay jawiga saamaxay inuu abuurmo coalitionkaas isaga ah ama iskaashigaas ururada dhexmaro. Sababtoo ah way adkaanaysaa mararka qaarkood dimuqraadiyadda marka la eego in hal urur kaliya uu ku guuleysto aqlibyada doorashada. Marka howlahan qabana waxaa ka mid ah inaan fududayn howlahaas iyaga iyo qaabka ugu habboon ee outreachka loo samayn karo ama dadka wax looga dhaadhicin karo aragtida ama hadafka aad aaminsan tahay. And the last point is, unfortunately, the point all of us as political leaders miss is the election. Sometimes you are very strong before the election, and there is an important point we miss, which is poll watching. Political parties don't believe in the importance of political agents during the election in the, at the polling station. So we also build capacity of political party agents about how to monitor the election. Because it's not about simply sending people in the police station. How they should work? What is their duty in the political during the election? How do they take note? What are the form they fill? How do they convey the result to the political party headquarters? This is an area we are really interested in, and which is the area we could interact. Okay, arin muhiima oo mararka qaar ka aan helin tixgelinta ay mudan tahay waxa weeye doorka korjoogtada ururada wakiilkaga ay ku leeyihiin doorashada. Macnahaas waxaa loola jeedaa marka ay doorashada dhacayso xisbiyada waxay soo dirsadaan dad wakiil ah. Dadkaasi wakiilada uma joogaan inay meesha iska fadhiyaan, laakiin waa inay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo habka doorashada oo ay yihiin dad wax qori kara oo nood ka diyaarsan karaya hannaankaas isaga ah. Marka waxaan hawshayna ka mid ah inaan diyaarino oo aan siino awood ama capacity dadkaasi iyaga ay hawshaasi ku qabsan karaan oo ah dadka agentska. Agentsina waxaa weeye dadka ka wakiila xisbiyada ee joogto meesha doorashada ay ka dhacayso. Seeje kasta xisbiga waxa u joogay dad ka wakiil ah. Marka dadkaasi iyaga inay yihiin dad fahmaya doorka ay ku leeyihiin ee aysan noqonin dad meeshuna iska fadhiya. So Madam Chair, this is roughly speaking the areas in which ISA intervene in countries where we have country offices, and these are the areas where we intend to intervene. But I would like to say that this will be done under the control of the Electoral Commission, and I would like to say that if you see this different step of the electoral cycle, political party intervene and contribute at every stage of the electoral process, and we'll do our best under the control of the Electoral Commission to contribute to the electoral process. Thank you very much for giving us the opportunity. Ugu dambeyn, Mar Guddoomiye, waxaad mahadsan tahay
waxaan idin sheegaynaa anaga hawsha aan qabanno waa intii hadda dulmar kooban aan ku sameyno oo hawlahan ka qabana dalalka xafiisyada inay ka furan tahayn. Sida garantaasi ka muuqatana, xisbiga wuxuu ku leeyahay door muhiima qayb kasta oo ka mid a proseska doorashadaasi ee ku cad garantaasi ideh. Annagana annagoo kaasheyn oo mar kasta ka tusaale ee amar qaadanayna ururka guddiga doorashooyinka qaranka, wixii garankayn ama hawshayn halkaas baan ka furin doona. Waadna mahadsanti. Thank you very much. Ato iyo degaan doorashaa aan qaadanaynaa qaadan labadaasna 6-8 bilood haddaan qaldaneen ama 10 bilood ba aan dhaho ayaan waxaan ka soo shaqaynaynay guddi anagu aan qayb ka ahayn. Xafiiska madaxweynaha dadbaa kaga jiray, xafiiska ra-iisul wasaaraha dadaa kaga jiray, xafiiska maaragtay wasaaradda dastuurka, xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha haweenka, guddiga madax bannaan ee maaragtay xuduudaha, guddiyo laysku daray dibaddana mar laysla geeyey in badan inta ka shaqaynaayeen baa waxay ka soo shaqeeyeen labadaas maaragtay nooc doorasho iyo deegaan doorasho oo ugu habboon dalka uu qaadan karo. Marka sidaasaan waxaan ugu gudbinay madaxda. Madaxda marka in laga gado ay ogolaadaan waxaa maaragtay waxaa halkaa gashay enerji badan iyo qof walba danta iyo ulajeedada meesha uu degan yahay ama deegaanka uu matalayo asagoo ka fiirinaya in laga qanciyo wax badan inuu qaado. Marka sidaa daraaddeed in doorasho baydhabo maanta ay ka soo baxdo labadaas arrimood oo muhiimka ah wax weyn ayaa maaragtay dalka siyaasadda ka bedeshay. Waxaa marka hadda arrintu kusoo gebagabowday in sharcigii doorashada shalac ugu dambeysay aniyo guddoomiyaha wasaaradda arrimaha dibadda guddigaas hadda idiin sheegayay aan ku shirnay aan soo gebagabeynay qoraalkiisa waa diyaar. Waan idin wadaagi doonaa isagoo qalin horaad ah oo la rabo inuu u gudbo maaragtay wadatashi la geliyo gobollada iyo degmooyinka xisbiyada idinku ugu muhiimsan tihiin in laydinla wadaago, laydinla fariisto, wixii maaragtay idinku u aragtaan ra'yigiina in lagu daro. Marka taasna naftigeeda waqti badan iyo enerji badan baan gelinay. Ilaahay mahadii hadda maaragtay ilaahayna waa nagu garab galay, waana ku guulaysanay. Hadda waxay u socotaa maaragtay deegaan doorasho oo hal ah oo dalka oo dhan ah iyo proportional representation oo asna nooca doorasha. Marka proportional representation wax badan hadda maaragtay layskuma fikir duwanayn, laakiin deegaan doorashaha dagaal badan in hal u ahaado dagaal badanaa la geliyey. Sababta dagaalka loo geliyana waxaa waaye annagu ulajeedada muhiimka u ah dalka ayaan ka fiirinay unity-ga dalka, midnimada, in maaragtay la adkeeyo. Waxaa dantu ay ku jirtaa qofka Soomaaliga muwaadinka ah meesha uu joogo inuu codkiisa ku dhiiban karo. Xikmadda ku jirta waa inta ugu weyn. Adoo baydhabo jooga, adoo xamar jooga, adoo boosaaso maaragtay Kismaayo jooga, inaad xaquuq u yeelato meesha lagugu diiwaangeliyey aad codkaada ka baxsan karto. Adiga boling stationka unbaa adiga muhiim ah aad isku diiwaangelisay inaad aado, laakiin meel kale boling station kale ma aadi kartid. Haddii la yidhaahdo deegaan doorashada maamul goboleedyada ku soo xigay, maamul goboleed kasta deegaankiisa dadka degan ha ku doortaan meesha. Haddii la yidhaahdo anigu maaragtay anoo axmed ah oo degan maaragtay beledweyne aanba rabin inaan maaragtay Kismaayo cod ka bixiyo, laakiin deegaan ahaan meesha anigu aan deegaan ahaan ka soo jeedo wax dhici kara maaha. Dadka dalkana waa kala xiran yahay, sidii loo kala geeyey ayuu kala noqon lahaa. Marka in maaragtay doorashadu hal meel ahaato, qof walba ama qaxooti ha ahaado ama deegaanku degan yahay rasmiga ha ahaado ama deegaan kale uu shaqo u tegay ha ahaado ama maaragtay ha u qaxo, meesha uu joogo inuu codkiisa ku baxsan karo. Taasaan wax badan ku mitinday, ilaahna waa nagu guuleeyey. Intii rabtayna maaragtay iyaguna waa ku mahadsan yihiin ulajeedo kale ka lahayd mise maaragtay fikir kale ka aaminsanaa waa ka tanaasuleen. Waxaa la isku raacay in maaragtay hal deegaan doorasho uu noqdo. Taasaa marka muhiimadda ahayd. Alxamdulilah, taas hadda maaragtay meel fiican hadda noo gaartay. Waxaan marka haray xujo kale ma harin in doorashada la qabto, in diiwaangelintii la bilaabo, in sharcigii la ansixiyo, in dastuurkana maaragtay halkaas waxaaba lagu gaaray isagana December inuu soo baxo. Marka doorkiina hadda marka muxuu noqon karaa maadaama idinku xisbiya oo ku meel gaar tihiin oo diiwaan gashan tihiin? Faa'iidada maanta oo kale aan kala qaadan karno maxay tahay?
wax walba waxay leeyihiin ownership wax la yiraahdo lahaansho doorashada idinkaa iska leh soomaali dhan baa leh laakiin idinkaa dhahdeen soomaalida annagaa mathalno annagaa rabno inaan tartanno haddaydan idinku lahaanshihii doorashada aadan aaminsanayn haddaydan idinku difaacaynin haddaydan idinku isoo taagnayn doorasho ma dhacayso madaxweynaha meeshuu joogaa ku faraxsan yahay ra-iisul wasaaraha kadalika asaas oo kale guddoomiyaasha iyo xildhibaanada annagaaba ogiiganoo aaday ugu faraxsan yihiin waxaan markayna arkaan waxay leeyihin in kaarqabayaasha doorasho soo wadaan kuwaan maaragtay mashaqadaan ugu daba waxaana shalay leebaheed haddana maanta maxaa inu idinkana horkeenay haddaba saasaana laleeyahay marka idinka haddii xisbiyaad tihiin layan yiri oo xildhibaanada iyo dad badan waxaas waxba kama jiraan mise siyaasiyiin badan ay leeyihiin idinkuna aydana usoo taagneyn doorasho yaa loo qabanaa yaana iska leh yaana u doodaay waa in marka 15 hadda aad noqoteen laba hadday ahaan lahaydeen hataa waa yaryihiin waa iska baalin lahaa 15 xisbiyaan diiwaangelinay hal xisbi hal maalin shiray meel fariistay intuu isu yimid oo dadkiisa soo demistre gareeyey oo hotel soo camiray soo fariistay doorashada iyo dastuurka iyo shuruucda maaragtay dowladda ay la dadaahayso raalli kama lihin waa inay dadejisa hal maalin idinku ahayn dhihin waxba ma tarayso diiwaangelintiina waa khasaaro xaqiiqdana waa saas marka waxaan u baahannahay in maaragtay sharciyadda laydin siiyey xuquuqda aad leedihiin waa inaad bannaanka la soo istaagtaan sharci aad u leedihiin dowladda mar hore sharciga ansixisay guddiga mas-uuliyadda ka saaran inuu fuliyey ahayd waa fuliyey xaggiinay soo jirtaa banooniga xaggiina soo jiraa marka haddaydan idinku soo jeedin annaga doorashaan qabanaynaa haddaan ku hayno yaa u qabanaynaa xisbiba hadduusan jirin waa inuu xisbi jiraa waa shuruudaha oo maaragtay 8 ah oo guddigu uu sameeyey doorasho in la qaban karo tiirar bay u baahan tahay tiirka ugu muhiimsan waa xisbiyo waa xisbiyo tartama waa inaa meesha jiraa xisbiyaha marka tartamaaya idinka waaye waa in marka aad istaagtaan oo isku daydaan waxyaabaha shalay xafiiska diiwaangeliyaha u keenteen oo maaragtay intaasoo xubin oo xisbiyadan qabnaa intaasoo maaragtay madax oo xisbigaa jira guddoomiyaha jiro ku-xigeen isaas waxaasoo dhan aad noo soo sheegteen inaad meel inta la soo fariisataan oo tidhaahdaan maanta xisbiga wuxuu ka shiray ajendihiisa wuxuu ahaa waxaas dowladdana marka waa waxaa gelayso wixii waa reality waa dhab dad baa usoo taagan dadka oo maaragtay oo gadaal u gabanaya oo siyaasiyiinta xisbiyada raba foomka mar hore qaad markuu tiimku soo geliyo malcabka amase garoonka soo gelahayana wuu inuu waxaadaa mid in badan soo elementeeyey oo isa soo diyaariyey marka idinka marka waxa la idinka raba waxa weeyaan maadaama finalka aad tegaysaan inaad malcabkaas gashaan in aad muxuu ahaa isa soo diyaarisaan aan ka wada shaqayno sidii maaragtay waddankeena aanu u gaarsiin lahayn doorasho xaq iyo muxuu ahaa xalaal ah middaas ayaana qof walba mas-uuliyad ay ka saaran tahay si gaarana annaga 11 ay nooga saaran tahay ugu dambeyntii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka caalimi ismaaciil ibraahim cali meyere ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay ujeedka kulanka iyo natiijada laga gaaray wadahadaladii dhex maray guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka waxay noo noqonaysaa guddi ahaan 3 sano intaan soo jirnay 3 sano labadii sano ugu horreysay waxaan baranaynay sida guddiga doorashada loo noqdo iyo sida howlaheeda loo fuliyo doorashada welina kow ma joogno oo maalin kasta wax kalaan cusubaan sii baranaa oon sii qaadanaa adinkana marka xisbi ahaan inaad xisbi noqotiin oo xisbi aad ka shaqaysiin waxaa u baahantihiin sidaasoo kale tababar badanaa u baahantihiin si aad xisbigan ku hogaamisiin oo ku wadiin oo wax loo baahaya taasaana keenaysa inaan hay-adaha weydiinayn oon dhahayn waxaan u baahannaha arrintaas in xisbiyadii laga gacan qabto waxaan isku halaynaynay hay-ad joogtay oo adinkana inay idin tababarta ahayd annakii adinkana isku keen wada ahayd oo osla center la dhahay osla center waa tahay ay ka guurtay dalka hadda justin sud idin sheegaa shaqada xisbi ahaan keligiin idin sugaysa oo xisbigiina dhexdiisa laga rabo aaday u fara badan tahay si aad xisbi ku noqotiin ma ahan xisbiga document intaa meel iska dhigna aleelay ku meel gaaraa nahay oo marka saalax iyo salaad iyo cali iyo guddoomiye kale iyo
inay dhahaan xisbiyaanahay xisbi waxa waaye iskool la galaayo sidii loo maamuli lahaa oo saxda ahaa in la yaqaano dowlad la maamulaa waaye xisbiga taasaanan rabnaa inaan ka wada shaqayno haddii ilaahay yidhaahdo ayaasina ee hadda noo bal qaadaysa inay nagala shaqayso oo shaqooyin badan aan geli doonaa haddii ilaahay yidhaah barnaamijyo badan waxa aan ballan qaadno waxaa 2018 doorashada waxyaabaha ugu muhiimsan oo in doorasho loo gudbo nagu na gaarsiin karta inaan ka shaqayno taasaana ka mid tihiin hadhowaan waxyaabaha kale aan ka hadli doonaa laakiinse arrimaha oo hal cod iyo hal qof iyo qabiilka see u kala saaraynaa midda aan leenahay aniga qof kasta waxaa loo baahanyahay inaan la nimaano ra'yi waddankan aan doorasho hal qof iyo hal cod ku guulino ugana gudubno arrimaha qabaa'ilka ma haddaan ka gudbi karnaa ma doorashada dambaan ka gudbi karnaa ma tan saddexaadaan ka gudbi karnaa waxaa aan loo baahanyahay inaan ka fakarno hadda maanta intaan joognaa qabiila isku soo dhaqaynay waxaan rabnaa inaan qabiilkii doorashadii halkii qof oo halka oday ama 50 qof ay sameynayeen inaan inta ka duwno ummadda soomaaliyeed ee awoodda u leh inay codayso inay u codayso qofkay rabto oo awooddii aan u celinno shacbiga soomaaliyeed qofkaas ama qabiil ha noqdo ama yuu qabiil noqonine wuxuu ku imaanayaa awoodda shacbiga qofka shacbiga ee soomaaliyeed awood ma aanaan lahayn shacbigu awood ma lahayn qoryaa loo haysta xoogaa lagu haysta lacagaa lagu haystay awood ma lahayn shacbiga laakiin maanta shacbiga awoodda u celinaynaa yaa u celinaaya waaye marka awoodda shacbiga yaa u celinaaya doorashada dhan maxay tahay doorashada dhan waxa waaye adinka oo laydin dooranaayo dad idin dooranaayo meeshii laysku dooran lahaa iyo sharciyadii hagaayay doorashadaasiito qolaba marka waxbay mas-uul ka tahay adinku waxbaa mas-uul ka tihiin guddiga doorashada isku xirka arrimahaasoo dhan uu mas-uul ka yahay inuu goobtii laysku cudaynaa uu diyaariyo mas-uul ku yahay dowladdu mas-uulay ka tahay inay abdigii keentay mas-uul ka tahay inay dhaqaalihii lagu shaqayn lahaa ay keentay mas-uul ka tahay maanta ayadaa ka e mas-uul dowladda ayadaa laga rabaa inay socodsiiso arrimaha doorashada laakiin shuruucda lagu hagaayo iyo sida loo dhaqaayo iyo see u soconayso waxaa mas-uul ka ah guddiga doorashooyinka sidaasaysan dowladdu ku soo dhexgeli karin arrimahaasoo dhanaa la rabaa inaan ka wada shaqayno oo go-aamo aan ka gaarno sharcigii heshiiskii lagu soo gaaray bay dhabo mabaadii guud iyo heshiisaa jira go-aanaa jiray heshiis ah iyo mabaadii guud waxaan idin soo qaadanaya heshiiska heshiiskaa si fiican iila akhriya go-aankii si fiican iila dhegaysta warqado yaryar in aan badnayn waa qeybiyey golaha waa taqaaniin waa golihii amniga golaha amniga isagoo ka ambaqaadaya mabaadiida oo kor ku xusan iyagana mabaadiida koray ku xusan tahay wuxuu ku heshiiyey go-aanadan annaka ma nihin barbar dad iska socdo xayawaanoon isxukumin ma nihin nidaama isku soo dooranay maamulaa lagu dhisay ama maamul muxuu ahaay ha noqdo dowlad goboleed ama ha noqdo maamulka federaalka ee qaranka maanta waa heykalka noo jira oo na maamula oo na xukuma soo maa noo haaya sharciga iyo maamulkii noo haaya way isu yimaadeen go-aanay gaarin shacbigu isagay u taallaa marka haddii uu go-aanka diidaay iyo hadduu ogolaanayo laakiin madaxdii qaranka go-aanay soo gaarin go-aankaas muxuu yahay go-aanku wuxuu yahay go-aankaana inuu yimaado si sahla kuma imaanin siduu guddoomiye ku-xigeenka idiin sheegaya si sahla kuma imaanin muddo 8 biloodaa laga soo shaqaynayay guddiyo kala duwana isu martay annaka markay naga gudubtay guddi kale isu martay oo ka wakiil ah dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka muddee ayadana qaadatay madaxdii u gudbinteedii iyo kala hadalkeedii ayadana muddee qaadatay labadii habeeno ugu dambaysana waa xasuustaa waqtiga galay iyo sida ahayd iyo sida loogu kala fogaa iyo alxamdulilah haddana waxa waaye wax weyn oo soomaalidu ay leedahay oo dun fiican ah wax kasta ha ka doodaan ha ku murmaan ha ku diriraan waa ka heshiiyaan marka dambe duntaas ilaahana siiyey alxamdulilah
markii la bilaabay hadda arki lahaydeen meesha la kala joogay iyo markii dambe meesha la isugu yimid wax isu dhow ma aha wax een isu dhow ma aha go'aanka markuu muxuu ahaa qodobka koowaad wuxuu leeyahay habka doorashadu wuxuu noqonayaa nidaamka metelaada isu dheelitiran ee nooca liiska xiran isku xaalada ma haystaan adduunka adduunyada kale nidaamkan micnaheedu wuxuu u yahay isu dheelitirka bulshada waxaa laga wadaa classiska bulshada sida uu kale yahay ee qabiil lagama wado rag dumar dad naafo ah dad aqoon badan dad yaryar waxaasaa laga wadaa dad laga badan yahay oo aada loo karantiilo in lasoo geliyo ay tahay arrimahaas waa isu dheelitirta annaga xaaladeena isku dheelitirka muxuu noqonaa qabiilkuu noqonayaa annaga xaaladaasaana haysata maanta wax kale lama fiirinayo ma la isu dheelitiran yahay aaw kii aniga imathalaay kan ku mathalaa asagoo waxba kuu taraynin hadda waa lasoo doortay dadkee yaa waa kan inta degaankiisa inta ku noqday iskoolla ka sameeyey isbitaalla ka sameeyey dhexda u xirtay kulli xamar iyo diyasbara la kala jiraa qabiilku waa ognahay aniga qabiil intuu iskool igeeyey mushaarna igama bixin buugna iima gadin waxbana ima barin hooyadaya muxuu ahay iyo aabahay iyo dadki muxuu ahay aabahay iyo hooyaday ama walaalkay ama walaashay kulligeen saasaanahay aa wax ku baray laakiin qabiil intuu lacag kuu soo aruuriyey waxba kuma barin waxna kuma siinin waxaan aaminsanaha meesha aan joogo inuu qabiil i keenin laakiin waaridkay iyo aniga kartidaydiyaan ku imid marka waxaa waaye qabiilkan waa shaati aan huubsannahay oo haddana dhaxanta naga celinaynin runtii shaati aan huubsannahay waaye oo aan aaminay haddana aan dhaxanta naga celinaynin haddaa jiratid oo meel weyn gaaray nidaamka dowladdana meel weyn ka gaaray aan ku quus qaatay markuu jiraday sida loola dhaqmay iyo qabiilkiisa sida ula dhaqmeen annagoo saaxiiba dhowr qof oo saaxiibaha dhexda u xiran waa sun waa shaati sun ah oon huwannahay oo haddana dhaxanta naga celinaynin qabiilka runaa idiin sheegaa laakiin haddana waa u xujaysannahay waa u qabirannahay kama gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waana 25 bishi juun waxaan isugu yeernay oo isugu imaanayay oon rabnay inaan kala warqaadanno xisbiyo 15 ah oo si meel gaar ah u diiwaan gelsan waxaa rabnaa oon u sheegaynay inaan dhowr qodbood midka koowaad oo ah sida ay uga gudbi karaan ku meel gaarka ay ugu gudbi karaan xisbi rasmi ah qodobka kale wuxuu ahaa inaan wadaagno sharcigii go'aamadii ka soo baxay shirkii madasha qaranka ee baydhabo bishii 3-5 ay ku kulmeen oo lagu soo go'aaminayay nooca doorashada iyo nidaamka doorashada iyo habka doorashada aan adeegsan doono sida uu noqon doono iyo in muxuu ahaa la diiwaan geliyo dadweynaha soomaaliyeed ee waajibka ku noqday ama xaqa u leh inay doorasho galaan oo inaan ka wada hadalno waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimo kale oo ayagana aada u ballaaran oo ay ugu weyneed wada shaqaynteena xisbiyada iyo guddigayaga wada shaqaynteena waxaan aada uga wada hadalnay sidii aan u dhisi lahayn waayo aragnimadooda iyo xirfadooda iyo aqoontooda inay xisbi hogaamiyaan xisbina daadihiyaan ma ahan inaan aan annagu aqoon gaaro ayaga aa ka badan aan leenahay laakiin sida caalamka uu u dhaqmo sida xisbiga caalamka uu u dhaqmo iyadoo mar kastana la eegaayo xaaladeenna iyo duruufeenna siday yihiin inaan kala war qaadano waxaan kaloo rabnay wax allaale wixii war ay qabaan ay su-aalo qabaan in ay nagu wargeliyaan waxaan ka wada hadalnay arrimihii haddii kow aan soo qaado oo sharcigii sharciga doorashooyinka oo la diiwaa la qoraayo hadda qabyo qoraalka ah
sidii ay xog ogaal ugu noqon lahaayeen si ay ugu darsadaan fikradahooda. Waxaan kaloo ka hadalnay sharcida ee go'aamadii ka soo baxay madaxda qaranka, golaha amniga ee qaranka ee ku aadanaa doorashooyinka, qodobadii ka soo baxay oo ugu muhiimsanaa isu dheelitirka muxuu ahay kuraasta beelaha ay matalaan, iyo iyadoo hal qof iyo hal cod la aadayo, sidii la isu waafajin lahaa oo shaqo qurxoon ay meeshaas uga soo bixi lahayd, inaan mas-uuliyaddeeda wada qaadano oo aan ka wada tashano. Waxaan kaloo ka tashanay in is-araggayagu uu bato oo bishii mar ama labadii bilood mar aan is-aragno. Waxaan kaloo aan ku tashanay in ayadana sidoo kaleeto inaan tababar kaleeto oo ku saabsan habka wacgelinta iyo dadka mudaha looga baahan yahay inaad xisbi joogta ee noqotid. Aan u bardhignay oon tusinay oon halhal ugu istaagnay si ay u fahmaan, ay uga shaqeeyaan siday ku noqon lahaayeen xisbi joogto ah. Waxaan kaloo u sheegnay in si aan u hubsano halkaani noogu yimaadeen dokumentigii noo keeneen shahaadooyina kuwii ku dokumentigooda dhammaystir aan siinay, talaabadii noogu xigta waxaa waaye annagana laga rabaa oon ku sii dhamm. Muuse Maxamuud Jiisow iyo Saciid Xaamud Saalim waa telefishinka Galmudug ee magaalada Muqdisho.